وستاتها أفاران مجيدا شان لذا سنوى بطان سكرت ونسيقى كريدني نيسوغ باكي راي ونسيقى لغو بحسن ايو بطا ونسيقى ربت ادي استعمال انيقى عود كان استعمالي ساس وونس ساس مجدة وونس أبا سو ما ركتت تاجر كيسة جلني سا وح كا لما أما كا لما أنا معها تاجر كيسة جشوف واو وونس نركو كونس مجدة كونس نركو كونس كونس تشي تشي عرف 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 أفارها قف كربا جنرال كان معنورها كصفير صدا محال ده هاي أيضا إذين كان طي أيضا كيب سنين ما شاء الله تبارك الله قيب إن شاء الله ده نوجو حير دونا هذا نه واتس قيب إن شاء الله ده موجودين كذا كسو أركيسين سيدلو استعمال عينا إن شاء الله دي سيزو كجرا كشان لي سنة يقول درع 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 عرف تنت انا اقول لك كل الاف او لو كل حرين يا ما شاء الله ما هنا ترتيب هذا وش اللي سنه مرك عطر يا دارب تدبي اكو سيسو هدارب اون سيغا كوريدو واكسا تاجر كيسا وديبنيسا تاجر مكا جلنيس ماشي سغدود اي نقني مركو بوخسمنا ماشي سوي كو نقني هي عقار كاس دح اكو سيسا كو دحنو أفارح عرفت جعل دريمي كرانا أقول لها إني مع نور تانك يو حبيبتي يا هديدة سقروح إذا بدنا نعرف رحيتها بكلا لسوق قدوسية إني مع نور جنر كذا تجا سبسكرايب ولها وحياها وبدن بدن أيا كفاءة يدون تين دل إدبت إنت جوك تبا نضافة هالين ما شاء الله تبارك الله نهلا صار له سبسكرايب نهلا صار صاروا واكا ساهي وإذا كصوت استاق ولا عرفته وحيا راك كيني هذا أمي كأني لما ذين بمؤجي لكن سجنر كذا كويا نمع اللايف أو قرن شانالك سود دباد ولا لها قاليقا أو قروح دبادا واكا ساقو دهي مرنا نركو قوص مرنا مضحكو قوصا قو دهي أفارس انت أوش نيست انت كسوري دان قو ده انت كسو سيسو يا أما قدال اسكو قو حيرو يا وذا فارح قو نرباح تنت تنتي وعرفة زمانك تمر بلنعك مرسيب نرباح يا سود دباد انت سنكفت واي ولا لها قاليقا أفارها نمع نورا نوكي انت نوه سوري دبادة مركي وحان اهين درس ايو اصحاب وحان كوهشيني انوغو جروب دان اه ان ان اسكو قارا نقونا او وحان اسل ديبنو قف مركي يدشو اما قف لغا حنوسيني هاي اما قف لغا غيريوذو اي قف مركي اذي دان اي دروف سو بجهدو سي ان وح اسكو وود درنا مركاسيتي قف كاس او عاوينو aya bal ku kala galnay anagoo dhowr qofood ah adaba qiyaamo midii ugu darneed qiyaamo midii ugu darneed ayay ugu sameeyeen maanta jafitaanka wuxuu qusayaa naagaha naagaha qiyaamane soo socda la soo fiidiyooga bilow ilaa dhamaad biidnilla asxaabta qaaliga ah oo nagu xiran assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waan idin salaamay dhamaan soomaaliyeey meel walba oo aad joogtaan ku soo dhawaada channelkeena فرحية تبكال جنال قعم فرانييد سافي اي قلبي اذن جعل اسحاب تقاليغو انو وحيران اسحابي اد اي اد اي امه تنتين سيدو قروح دا بادن انو وحيران تينو نو ديري قلسين مروال بانا قرب كينا او تاغنتين كمدالا اينا اذن دهو وامه تنتين اسحاب تقاليغاها او قروح دا بادن فضلن هدي اانو وحسب تايسو دبو او سبسكراب انو ده هدا هورنو لجوكتين اسحابي ليك تسارة هبا شير قرين ندارتين ليك تسك سارة دع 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 ليك تكسية ليك تبلاش وابا اكتهنو إن أصحابي قبلن أبايا فاضو ما أيالا دها فاضو ما بحيتري مغالا دي مقدشو أيان سود ديجي أنو ميلك لكسو قوري حافظ أيان ديرسكو أن قبلكو نقوني إن ميل أياك شقينا شقا دي نقوب أيان كسو برتير هذي كدي مركة أروس كلو أروس لقبو كلاتو إن وحنجين جرنيتري هديدو هديدها دكي إيكينان كدوبن
أصحاب أصل الشقينا يا أصحاب قلت توس كيف في عنا نمن أو العك هستان قبان وحافد الدجن أنا واشقي يا تري نك يجن نسك دقن أو العك هست وايد هذي الحمد لله رب العالمين رير كيجن وحيق ما بهنا هو يدي إذا ناجن عسته أه إن أبيه نن شقي واسجنه بعت ري الحمد لله رير كي ودد بض شقي استومان دو حليلي يقف ولبو نفتا ظهر مر جارسي وح إنت وح كاجا بهنا مجرتي إن ساسي تاي مركو هوي معان ما دام إيش قصته هدي إذا أي أقدي بمجال ذم قدشو أو ماشي جوكتا أو قدرة هوي ذي هرجيسي جوكتا أو قدرة هي لحظة الله أكبر وأسكى من يتر مرك قبله وحان هي نتر تور دور يتبن قبل هذا هين قار شقضة أي قار دريسكة إن كوب شقضة أه وحان هشيس كون هاي إن أروسي ذو كلام أروس مرك أنا جا عتر ولا له بدل عن أنت مجوجان إن مرك أي جان سعيدة سببت أروس مركو هرجيسو كله ويل ولالك يوكو أروسو أما جبر ولاشي يوكو أروستو وأنا شقد أنت فسح قات عن بحيو كله أصحابتي لعقت بقيسو وضد دراعي وحيلي هين أباي وفاضو موي إن وأنا ما دام أروس كان سوء آدي بين كوب قان وأد أسكو في عن هين أروس كوب سوء آدان وديارة ده العكس أصيب بدل معها إن الحمد لله وحيت رجع بلاس أصحاب تأساسا كنا حي كوبا دريس كأه وضد أحانا أسكو حقنا قاركوت أيغان وحا هشيس كونا هاي قبل دي دشو قفك قفك جيريوضو إن غرب لاسسيو أيا هشيس كونا هاي بس إيو قفك أو محالا إن وحلا برا لربو أو ظروف إيشا يوكالي أما ويل هذا أما قبر هذا إن محالا ده هاي وحلا اسكا أروري أدي وحلا قدرو ساس أيا هشيس كونا قوني علاي كل حال بحي تريمودو سدح سنة أحمر كان أنا جوجي مقدشو وما شاء الله شقدي ذي بحيق لك على قبصتي هوي أي حاجة كسوريك ستي إذا أنت شقة هالشيء هوي مركى أنت إمادي قبل هي نقار كم بد أنا واقع إمادين سبت أنا قبل أوبدين ويلشين أفر بيلو كلي هاين الحمد لله لو بالحق حاسس كل هاين لو بدي بيلو كلي أبن واقع إمادين مركى فملي بروحه أيان قني أيه يعتمد مركى أيه وإذا إن badiha gibli ku maqneet ayaa idan noo imaaday ma sha Allah ayeyo aad i aad u jecelnahay ee dhinacay naga soo kurisay badana agteeda ku soo korno caanaha ariga aan ku soo cabi jirnay alxamdulillaah wixii tir ayay noo imaaday family aan qonay hooyaday aabahay magaalada guri ka degeen ani gurigeyga deganay caruur yar raheesta caruurteeda dumaashiya u geyn jiray markii hore hada caruurta inta soo wada ayay i walaalahay maadaama ay imaadeen guriga keenaa habeenkiina meesha inta iskaga soo cashayaan soo baxa markoo odayga safar iska jiro kale wixii tir qaaraankii wuxuu noqday istabajuk in farxiyo in faadumo iyo hiblaaya dhashay haye abaay lacagii la iska qaadi jiray ani intaas aan lagu soo qoray $100 lagu soo qoray ama $100 lagu soo qoray qoftaas waa iska dan yar waa ogtahayno waxaan rabnaa alaab xaya inaan u gudnaa haye abaay ani ma soo bixi karo idinkale aada dhibba ma laha abaay wiil abtigay dhalaa wuxuu ku dhintay baadiyaha markaas maxaa la karfoon wax loogu gaday xitaa laba duugtiis wax loogu dhigaa la leeyahay reer iska dhibaatay iska dan yar ahna waa ka dhashtay lacagti aan iska aruurnaa tiray aniga la iga qaado tiran wixii ayaga aruurnaa uma jeediye ana la iga qaada waa dhiibahay tiray waa la jooga hadane allah hiblaay aabaheeda dhinta horta saddex kamid ah oo isku koox ah weeb iso tashteenay tiray gabdhaha kale intaas dhiibeenaa hadheen shishan door xitaa hadaan isku gudurno intaas ay noqonaysa laakiin adi maadaama aad shaqaysan ninkaagna oo shaqeey intaas laga rabaa haye daacad mar walba aniga daacada iska helahay markasta aniga daacada iska heedhahay een waxa la isoo bandhigaa qof dhibaateysan oo kale ala faadumo qofkas mujeeda abaayo wax caawiyo la yahay ama waxas gaariya loo rabay ama qof curiya hibaay ama qof waxa waay nolosha ciishe oo saas eh maxaa u sameyn karnaa marka abaayo adiga mushaarkaaga wixii ka go'aada is og moogtahay adiga wax keen anigana waa ku dareena markaas waa ku caawineyna haye waa diiba wixii tiri waa sadaqa allah ii kaga dhigo wixii aan sadaqaysta waanba sadaqaystee sadaqa allah ii kaga dhigay tiri kuwii xaafada kuu soo hareen waxaa la ilaahay tiri jidkaas jidka ka dambeeyo isla xaafadani wada joognaa qof ku dhintay cidda yaray ahaayeen waxaa loo waayey waxyaabo noocaas ah qofkii dadkii iskugu tageen way duugeen ilmo agoon ka tagay kan waayihii abaayo ana intaas aan dhiibayaa idinkana ku sii dara jug waa ku tuuraale illa aan heer ka gaaray anoo umul ah shaqada waa ka fariistaa marka umusha ahay 4 bilood oo nasnuujin ah ayaa ii soo fasaxaya saasi taa mushaarkaygu wuu ii soconayaa laakiin mushaarkayga meelo kale u leeyahay inaan ku sii kala dabar ee tahay anoo umul ah umulnimada leeyahay wuu imaaday ayaa waxa dhacday maalintii u baahday dadka
ayaa waxa dhacday anoo 2 bilood camal dhalan oo guriga joogo wiil walaalkay ah in oo shil geystay oo wiin moto wiil kale to moto sa moto inkan fekon ka camal ah loo yaqaanay oo baawurkiisa goorad ka soo baxay wiilkan wadada maraayay wiilki oo ku dhuftay oo darbi ku dhuftay oo wiilki meesha ku dhintay walaalkay la qabtay la xiray reerkina ay dhaheen maxaan rabnaa diyo diyaan rabnaa heen reerki okay diyaan rabnaa markay dhaheen ana asxaabaan la yahay soo ma aha reer adeer markii laga soo tago oo magaalada Hargeysa jiraan iyo aabahay iyo walaaladay shaqeystaan in markii laga soo tago ani asxaabteedii marka maadaama 100,000 oo diya ah layga rabo 100 halaad lacag u dhigmato oo diya ah layga rabo marka inay garab isoo siiyaan aan ka sugaayay asxaabtii dariska ahaayeen oo anaga dhexdeena dhowr iyo 10 qofood 20 aan ku dhownahay adiga 18 qofood meelahaas ayaan ahay haddee xitaa 100 dollar inta iska soo aruuriyaan ay dhihi lahaayeen abaayo wiilkii shirka galay shirka gaariga qofku ku dilay waa ka xunnahay intaanay tabarteen noqotay hoo waa la gartay marka taleefoonada u diro aan ku dhahay walaalkay saas u sameeyay asagii wuxuu xiran yahay reerkii hadii lala hadlana wuxuu leeyahay aniga qadar u ahaa shirkaasayti marka diyaar rabnaa diyaana la siiyo wiilka ilmo ka tagay diidaas ilmaha lagu kurinaahe reerka diyaari leeyihiin reer adeero intaas isuu dhiibayaan reer aab ahaan anaga ani ninkeyga iyo walaalahay gabdhaha oo la qabo wixii dhiibi karaan intii oo dhan marka la isku keenay ayaga inta la ii imaaday waxaa la abaay ayuutadii wili ma soo qaadanin ayuutada ku xiranahay ayuuta mid walba cudurdaar gooni ah ayay ii keentay hooyaday meel dheer ay wax ka aragtay wixii tiray marka hayaan ku dhahay abaayo micna ma laha hadda diyada wax ka haraab iska yar waa la soo wada dhameystiray hal dhul oo aabo uu leeyahay duleedka ku yaala in la gadaa dhiman kaas hadii lasoo gadana diyada way banagala wada dhameystirantaho waa wada bixineyna wax oo hadda saas weyn ma aha waa aad u mahadsantiin gabdhaha sharafta leh waay waxay tiri saasa la igaga tagay waxay tiri markii diyada aan bixinay oo walaalkay xabsiga laga soo saaray midha bil kala banaanka sii ma joogin mid asxaabta ka mid aheeda waxay tiri walaalkay maxaa la dhahayay iyo wiil la socday aabaas lagu xarqaama waa la dhaawacay diyaarad lacag lagu soo saaraa la la'yahay kismaanya ka dhacday arinta diyaarada inta loo soo saaraa faadumo oolba adaana riixaysay gruubka oolba adaa waday walaalay wax keena asa waxaan ku dhahay diyaaradda kismaayo lacagta loogu soo baxo ma in la doono waay oo lasoo qaado see loo soo qaada aan ku dhahay qof saxad ka soo baxay soo ma jirto go'an baag $180 haddii $280 haddii ay tahay qofka soo wadaay asaga ha ku soo raacaanaan dhahay kow dhaha anigane marka idinka isku soo dhulisiin min 20-20 xitaa min 10-10 hadda isku soo dirtiin xitaa way idin wadataa aan ku dhahay ani $10 diyaar aan lahay markaas maya gadaala laga siinaa adiga abaayo maadaama adi mishaarkaaga aa qaadanaysid gadaala kaa siinaynaa hadda qof iskuugu toosanta oo min 10 xitaa soo aruurin kara ma laha walaalay macaanay dhiib lowda $180 gadaala lagaa keenayaaye waa ku baryaynaa faadumoy walaalay dhiig baxin oo dhintaa ka cabsanaynaa balaayaal iisoo akhriyay tiri hay way hay goor ma la ii keenaya heblaay weydii hebla markaasaan ku dhahay 80 dhiiba 200 iska soo aruuriya waata oohin qeyla dhulka isku la jartay waxaa ileen dad xoolahayga aniga u barteen waayay dhahday way ahaan ku dhahay tiri waa idin deeminayaa qaan laakiin tan siisma ma ahan deen waaye waa idin karaba ayuu tadiina markaa qaadatiin ama iska soo aruurisiin 280 xitaa hooyaan ka qaadi tiri markaas aniga ma heenine aan farta ka saare labo beri ka bacdi haddana abaayo isbitaalka la keenay intaasoo lacagaana lagu soo dalacay waxaan sameynay ma naqaano waxaan ku dhahay abaayo macaanto wiilka horta aan soo arko waxa u qaban karno isbitaalka waxaan kala hadli karno intaba wiilka dhaawaca ii geeya ku dhahay aan soo arkay waa maalinta ah runta meesha ka jirto dhan aan ogaan doono ani daacadaas ka ahay waxyaabaha qaar sadaqada markii laga reebo qofkii dhibaataysan baadiya qofkeena saas ku noqday lay dhaho maanta ana walaalkay markuu dhibaatada galay qof garab isoo siiso $100 ugu soo dirsatay ma laha xarashkaasna waa haayaa oo uqdadaasaa u haayaa laakiin ayaga ima ogo maadaama qoftan ee walaalkay saas noqday ugu soo ooyneysa walaalkeed walaalkay kama qiimo badno waxaan dhahay iigey walaalkaa iigey waayihii ugu tiri waa kuu geynayaa walaal been amaal ii geynaa marka walaal jiri maba ahane oo dhaawaca iyo wixii sheegaysaba hal xaba kama jiraane bes galab galbaha kamid ah se imeemeerinaysa ii imaaday guriga iiga imaaday waxaa u xiran gacan aan ku gacan yaro oo dahab ah oo 4 garaan ilaa 5 garaan meelahaas ahaa u xiran aan lacagteed weyga maqantahay mugtahay
oo waxaan ku dhahay heblaayo gacanta ku xiran aad ay u qurux badan tahay. Haa abaay, ma ka heshay? Isku barabay. Soo way soo furtay isku barabay ee ay dhahday gacantaydan ku xirtaane. Guriga ay gashay way qubaysatay meel ay ka imaaday, musqusha ay gashay calashan way soo qubaysatay. Odaygeyga ii yimid, cunugii raayo markaas aan dhalaan kaga tagay, waxaan dhahayna kaxay walaalkaa. Inaan soo arkaa jirto isbitaalka waa laga saaray, xalanaa lagu xareeyay, xalanaa la geeyay, maxaa ku dhahay xalanoo jiraa ababa, xalana muu jiraa? Haa, xalana xitaa dadan ka aqaanaa, magaciisi ishaak iyo sida meesha lagu geeyay. Maya, waxaa laygu dhahay sir waaye, ma la sheegi karo. Maxaa dhacay walaalkaa? Ma sir doonaa? Sirti iyo waxaa sheegaysa iyo waxaa ka hadlaysa maxay tahay? Walaalay macaane, walaalka aan soo arkalayn ba kuleeyahay intaas dhib ee maxaa u baray? Adii lacagta lagaa qaaday maa kuleerkeed ku haayo? Wax kaleeta makaa dareensaniye? Okay, saas haddays ahayn. Marka waxay tiri ani iyo naagti qir iyo qir markaa kala taaganahay, waxay tiri xaafada hooyaa meesha ka dhaweeyda xaafada hooyaa isla marnay. Adiga uljeedka aa leedahay walaalkaa itus, walaalkaa itus aa igu haysid, ma inaa been kugu sheega umalaysaa? Mise 280 ka dabaaqtamaysaa? Abababa, waxay tiri markay isuka qaylinaysaa waxaan ku dhahay okay, anay hadda lacag iga maqan tahay, gabdhaha ila hadal sii. Hadday run tahay oo walaalkaa uu dhaawac yahay oo xaalana la geeyay, gabdhaha ila hadal siiyaan ku dhahay. Oo digfiir wax intay ka qaban weysay, digfiir aa lasoo dhigay, waa taa idhahday. Oo digfiir intay wax ka qaban weysay, xalana loo geeyay. Gabdhaha asxaabta abaay kuba aqaana cod u wada dhigay idhahday. Mid horta alheedka alawaay buxi tiri abaay maxaa sheegaysaa? Heblaayo walaalka dhaawac maba ogi cod ahaa la isoo dhigay, adi muwaalan tahay. Qaaraan wax isoo baydiina ma arkin, sababta indhaha u shidan kuwaas laka. Ani indhay uma shidneene, indhihi ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaha ehestay tiri keen hoo, keen hoo, keen hoo. Warheer waxaan gaarin mushaarkayga kala bar qaaraan le aan ku dhiibay dhahday, oo nin ii shaqaynaan oo iqabo, oo maanta qoyskayga aan ugu tiirsanayno, qoys gaajaysana aan leeyahay aan lahayno, qoyskayga alxamdulillah dad wada wax bartay oo aqoon-yahano oo shaqaysana ay yihiin. Yaa maanta ayeeye keliya oo markaa aan aadaa hilib ariga hore aan u gado xitaa layga ribin guriga ayay markaa aadayo, markaa rabo jimcihi inaan la soo jimcaysto kale mooyaane, cid wax iga rabto kale aysan jirin, naagaa qabaan hantideyda, iscadees iyo muqayilaad iyo balaaya laga dhigtaa, anigana ma ogi. Ya oo ana asxaab nadiif a inay yihiin darisidaana u haystaa, xitaa qaarkood qaraabo isku dhowaanahay dhahday aku ahaata. Ani iidiyo murmaynaa guriga hooyo taqne, waa galab khamiis ah, hooyaa banaankay fadhisay, cidiyay cilaansaa saaranaysay, baa helay gafuurkay taagay wejigana u bedelmay. Maxaa idinku dhacay? Tiri maxaa laba qofoodo oo is-aqooni camal ah iskula socoteen? Hooyo waxaan dhahay aniga gabadhaa noo garqayb. Garqaybis hooyadaa maxaa keenayo? Hooyadaa badaa maxaa soo geliyay? Bad ani adiga naga dhexeysa waaye. Haa, gabdhihii kale waxaan dhahay iibac, heblaayi heblaayi iibac aan ku dhahay ani whatsappka onlineka ma ahane, gruubka aan iskula jirna cid kasoo hadlaysa male, qof walba lifti ka qaatay gruubkii. Yaa lahadal aan ku dhahay adiga lambar aad buu ka haysaa la hadal war lambarka, ani waxaan telefoonka waa badishtay walaalay, waa ogtahay dadkan adaa mas-uulka ahay qaybta qaaraanka adaa noo qaabilsanaayay, gabdhihii ila hadal sii, lambar ma ka hayo aniga xitaa. Ayadaana waxay tiri meesha amni ka ahayd waagi whatsappka, dadka adaa lifti ka wada qaateen, haddana iyadaa qaabilsaneyd qaybta qaaraanka oo qofkii dhibaataysan iyo qofkii oo dhalay iyo qofkii saas loo kala tegtegi jiray. Hadda naagta indhaheeba ii shidan u isaabo qayli qararac. Waxaan dhahay ama walaalkaaga keentay meesha dhaawac ku yahay ay soo tustamaya, $280 u baahanaa ku dhahay, wixii hore iga gubtay iga gubteene ma hayay? Itir had korkeyga maa ka jarjaraa? Gacantaas dahabka aan mujeedaha ku dhahay aa u maqanaa ku dhahay? Haa, xoog kadaa leedahay, kaali gacanta gacantayda ka bixi, iyo lacaga badan oo iga maqan oo adi aan kugu tabaayo aan gacantaan u qaadanaya ma dhici kartay? Tiri dahab aan leeyahayna adi ma xirnaysa, naag inaaga isku nahay, guriga hooyada mukulaal minikeeda joogta maciilibaaxay leeda, guriga hooyada ma aniga asaas igu yeeli camal. Saas mi ahaa gabadhiyaan wacay oo daawi dhahaysa ana walaalkeed inuu dhaawac ugu naa heblaayi lambar ma ka haysaa? Haa, iisoo dir heblaayi kale, iisoo dir, iisoo dir, iisoo dir. Deriskii oo waxaan helay ilaa iyo dhowr qofood ee xaafadaas xitaa aniga waa kasoo guuray, weli laakiin isku qaaraanaan ahay, wax walba waa layga qaadaa. Hadda xaafad digiraan lahay guriguriyaan ugu tegi lahaay, xaafaddii waa kasoo guuray, taleexaan soo degay, taleex haddaan soo degay weli asxaabtii tana amni ka ah meeshii oo af dheer oo wax ka aruurisa oo wixii oo dhan lagu aaminaa waa kasoo qaaday heblaayi, intaas kasoo qaaday heblaayi, intaas kasoo qaaday, adi intaas kugu soo aaday keen, waa dhiibi jiray qofti aan wacay. Naayl lambaradooda ma haysaa? Haa, gruubka maxaa lifta uga wada qaateen? Abaa musuq maasuqu ma ka baxanay dhahday? Iyo xoolo been aan la daldalanaayo. Abaahee Faadumo, abaaheeley ma ogtaa waxay samaysay? Asaan ku dhahay maya, maxay samaysay?
أبا نلاش قف كسي تجوي وقتها كده هنا ما فهمتي أصحاب الجاد يدوي قادة مرك أنا جن نمن إينا إسلام ما جات كود إيو ونول نهاي إنا قاقاتنا أوقف تم عندها بسم الله الرحمن الرحيم الكعد عن بلادي أبا الكيد إذا نضيف استدان دي ستيت الطاي ولي جيد عوني جرتي وحلا قرقري قرنا كجري وأسأك جوناني إذا سمي عدنا ويفرون طحي وحلا قرقري قرنا كجري قاران أدمانين قاران أدمانين نوان بياب بولال كيمركو أنا غنيك أو غاري أو كلفت أو دنتي هل قف أو بقل دور إساسي سحتك ومجرين أذي إنك هاجم ركلا غريبه جبر أس إيدي إنك أنت إيه ما ذي نسيتح بقل دور إيه كينين هذا وأجهل جبر إنك قبي أسيتح بقل دور إيه كينين سوفت أن به ويد أسهرت كده أنا هو يسكر عنين هذا أو وحفي عن أنجيني سحن سحن كوجود سان سان كوجود أبا هيلي دان أو دتك أنا أم ضحى هذا والعقار كأروني سنة هاماني بنقطة وباستمير بيوكشوب والدولة الأدي بيوكشوب بحسمة ساس وما تأن وسوت هاجن تاي بردوف كجات كامشي قادر هيلي هذه نساء بس سبحان كده هاي أيام هرب حالي قادم كده العقب بقول دور رأيي كمل ذيك قاعدة محلها قاعدة إيه محلها جبر إذا إيه قرابي هنا وحالها باديها المكو دلمينو المهنة لقسو ساري لأي هاي قارن ملا سو ساري كاري ميل هبرا لغا سو قادا ماش ديارة دلغ راعي كارا لكينا ديارة دلغ سو سارا ساس بقول دور رأيي قادة نا العقتا هذا قادي تردك قادي كرت قعنا بهستان كلا دهب أحوان اسل جوغنا ايضاني وينكو مقلوسا هاي مقاشي تري يعني رون تربيا اقو جعلي وحي تهلي مقوشي هذا وانا تهي نايا تليفون كاكتيري قايلسي مركز سو قايلسي تري ان اني قعن كاني مسكله قبر صاحبتي اسكله اني قا نيكاغا حيسي لعكتيدا اما ادق سي الا ليغا كان غان كاسا هيسنا كو ايرد ان له داسو استاكتين اي دينتا تي ايرد ايغا بخن هابدي هي بينت بدن له او قائمدا غوادا اوغ سو خيل سلمبر كو هويدت قوري او ترنايا لمبر كو هويدت قورو وير كدا وخا هويدت لمبر كيدا كبيراي ساي سي لمبر كي قورو وا وخا جيرررر اي ده حكيم مفي عنتا في عن سيتا اي دو وير كاسو دا وخماي او ساسنا قوداي او مخا واي حلنا لغي اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ee day maxaa kugu dhaxay aniga dhanba saddex wiil leen baqaba wiilashayda xayiga dilay kismaayna ibadkiisa ma tagine ee gabadhaana saas itiri oo lacag 280 dollar ay ka qaade gabad taas gabar ma ahan oo ninkeen waa furay oo xaafadii waa ka guurtay oo ilmihii ninkii u daadisay oo garbasaarkeeda garabka u saarano habeenba meel ay ku hoyta haala lahay ani xitaa ima soo xariirisay wiil la igma dhaawacamine bee hadii lacag lagaa qaad adey ku taala ani iyada naftaas aq dhigeenaa ku dhahay gacan dahab oo iyada ay leedahay hada xiranahay lacagteedana asaan ka dhiganaaya boqolkaas dollar oo ugu dambeeyay ee 280 dollar oo diyaaradda gu abaanka gu abaag ee aan deemiya ka wada reebanaha ku dhahay ya ila iyada soo dhahday diyaaradda gu abaag 180 dollar 280 dollar waaye waayahay ee ugaaw adey ku taalay dhaada xoolaha iska sii hooyada yabsas ilaahbo waxay tiri fakfak intay dhahday baxday nin askari ay keensatay asan ku dhahay lacagtaas aan leeyahay hadaada ka qaadin qof aan askarihiisana ma jirtay daneysa dal aanan ku heesay ee ninka aniga qabaaninki soo bacay hay maxaa ka qadana la maanta gurigaaga ku soo dayday asoo yirmay saaxiib oo qoftaana isoo naaga ayga wax kala dhixiyaa laak dhaxbax rakaday tagtay ani adey wa islu joognay sidii ama ugsiisay tiri gacanti dahabka sa u hahay maanta ba ida timid 380 dollar ayadoo wado ee iridiga soo gashay gacantida dahabka farta ka saaray wixii hore iga gubtana waa ka qaatay weligay ee alahay wixii tir asxaabta shaqada aroos aan isku iimaana ku baas aniga ee qofka caadi isku dhowdihiin oo kala anada gabadha asxaabta kuba ah gabar asla shaqeyno isku xafiis aan joogno ila hargeysa aroosyada wiilasheen markay ka dhacayeen waa ila safriisay oo ila aadeysay walaalahay aroosiyay gurigeeyo soo hooyaneysay inta maalno arooska aan qaba qaabina waa ila qaba qaabineysay waa qof aan aad isku dhownahay oo waxba ma kala lihiin oo maday aabeed oo jiran yahay ama maanta ani oo dhibaato isoo wajahdo waa qofka koob number 1 dibki ila qaybsanaayo oo saaxiibadey ah laakiin se kubi diris isku sheeg ahaayeen taariikhdaas ay ugu dhigeenay tir weliga qof aadan meel u raacday aad aqoon ah aaminay dhahday taariikh qala ugu dhigay waa waahada dhigi laga dhuuqay markay noo sheegaysay sheekada way dhacdaa taas oo kale way dhacdaa anaga xataa gruub ahaan jirna asxaabey hadda ka hor oo qofkii oo asxaabte adi dhor gabdhooda kubana aan la qabina aheen ee tiil qaba markay dhibaateysantaa waa caawin jirnaa kula biirkeeda wixii kasoo jar la dhaho maanta intaas ugu soo qoray la dhaho aan dhiibi jirne hal xaba hal maalin qayaantano oo dhibaato been intee noo sheegatay isla markiina laakiin intaan lacagta wada tuurtuurin baa la soo qarxiyay
علىو بين ويا وركس ويا كم جيران عقد العقد إذا ربطه مرك وحياة بح قار ميلا إني كوبتين لك ديبتا ميلا إني كوبي ما أركته هاسكو ديبنينا فاضو ما مركا وحيتري أنا جانة قبلها أنا وقليت أساس عمل لوقا يا مايو أيا ربا إني كورتجان إذا عصت فاضو موضوع إذا أنا سودا فاضو من ومرج إذا هون تاء وناكش قصت أقوي هندا هاي ذا هودن كا هاي تكمل أوش قصو بعيتري مركا تبلا ميل إلا أنت لجاجتك تيالجا لوقني حالسكو بدنا هذا قبلو